weli waxa daawanaysaan barnaamijka hargalka oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana Dinsoor gudoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim barwaaqo ayaa booqday garoon weyn oo kubadda cagta oo degmada Dinsoor ku yaalay, sidoo kale xarumo cusub oo degmada laga hirgeliyey. Haddaba wariyahayaga Xuseen Cali Geese ayaa sharaxaya kormeerka gudoomiyaha uu ku sameeyey xarumahaas. oo maanta soo gaaray garoonka kubadda cagta dhismihiisa uu hadda soo idlaaday ee degmada Dinsoor, waxaana sidoo kale uu u mahadceliyey gudoomiyaha. Khudbad uu warbaahinta siiyey ayaa waxa uu kaga hadlay in muhiimad ay tahay in garoon kubadda cagta la helo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhismooyin cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey, kambaniyada ay ka qayb qaateen uu u mahadceliyey. Waxyaabaha kale ee gudoomiyaha uu booqasho ku tegay waxaa kamid a guriga hooyooyinka oo kamid a guryaha cusub ee ganacsatada ku dhaqan degmada Dinsoor ee ka tirsan gobolka Bay oo ay dhiseen. Waxyaabahaasi ayaa lagu hargalay gudoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo ka hadlayana waxa uu yiri. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kambanigii dhisay garoonkan kubadda cagta ee degmada Dinsoor. Waxaa sidoo kale iyaga goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka oo iyagana halkan ku sugan oo kaalin weyn ka qaadanayay, iyo ganacsatada ee degmada Dinsoor oo dhismaha ee garoonkan kubadda cagta ee degmada Dinsoor kaalin weyn ka qaadanaysay. Gudoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyada umahadsanyi, mar labaad umahadnagaan, mar saddexaad umahadnagaan, mar afraad umahadnagaan. Sababtoo imay waa un cabso badan iyo waraac badan sida horey unuga sheegnay qofnay. Taas marka may at kambaniyaal badan ahayni tartanka oo un galni meelu ilaa iyo tumoy dhowr kambani hayni unika guuleysini. May waa khibrad badan lahayni sida sori unka sheegi waliyaal badan oo un mashruucyo badan oo samfal un berid kun degmada un kufurinaya jani meeri badanna ka koobani. waxyaalo badan oo degmadan maadaama isku xiray oo maamulkii iyo shacabkii iyo waxgaradkii ulama odiinkii oo dhan. Waxaan dib idinku celinayaa xarunta Nairobi iyo barnaamijka hargalka ee saaxiibadeena inay halkaasi noogu sii wadaan.